dowladda imaaraadka carabta ayaa mar kale magaalada muqdisho soo gaarsiisay deeq raashin gargaar ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo dadka kale ee dantayar. deeqdan ayaa waxaa si rasmi ah safiirka imaaraadka carabta si wadajir ah uga gudoomay wasiirka dekedaha iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya cabdulaahi jaamac ilkajir iyo xirsi axmed gaane. safiirka imaaraadka carabta maxamed axmed cusmaan al xamaadi ayaa faahfaahiyey cadadka deeqdan iyo cidda ay ugu talagaleen. bismillaahi raxmaan raxiim. fiilbidaaya nataqadam bishukr ilaa macaali lwasiir. waxaan u mahadcelinayaa wasiirada kasoo qaybgalkooda gudoomidda deeqda bini aadamnimo oo dowladda imaaraadka ugu talagashay soomaaliya. deeqda oo ah 1,000 oo raashiin ah ayaa maanta waxaan si rasmi ah ugu wareejinay xukuumadda soomaaliya ilaa aan ka gaarsiinayno kuwa dhibaataysan. deeqda oo ah 1,000 oo raashiin ah ayaa maanta waxaan si rasmi ah ugu wareejinay xukuumadda soomaaliya ilaa aan ka gaarsiino kuwa dhibaataysan, taasoo ay ugu talagaleen hay-adaha gargaarka ee imaaraadka carabta oo ay ka mid yihiin hay-adda bisha cas ee imaaraadka iyo mu'asasada khaliifa bin zayed, iyaga oo ugu talagalay in ay ku taageeraan shacabka si ay uga hortagaan abaaraha waddanka ka jira. bilowgii 2022 imaaraadka waxaa soomaaliya ugu deeqay 35 milyan oo dirham, iyadoo ku wareejisay xukuumadda si xal loogu helo abaaraha. si loo fududeeyo mucaawinadaasi ayaan waxaan u adeegsanay diyaarado iyo doomo. waxay caddaynaysaa in xiriirka soomaaliya iyo imaaraadka ay sii xoogaysanayso. wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo wasiirka dekedaha ayaa ka mahadnaqay deeqdan ay ka gudoomeen imaaraadka carabta. maanta halkan waxaan u joognaa inaan ka gudoonno dowladda imaaraadka oo safiirku matalayo musaacado ama taageero ay ummadda soomaaliyeed ee abaaruhu ku habsadeen ay u fidinayaan. aada iyo aada ayaan ugu mahadcelinaynaa dowladda imaaraadka musaacadada iyo taageerada ay ummadda soomaaliyeed oo abaaruhu ku habsadeen ay la dultaagan yihiin kuwii hore iyo kuwanba. aada iyo aada ayaan u mahadcelinaynaa. waxaan ku soo celcelinayaa u mahadcelinta. waxaan ognahay xaaladda ay ku sugan yihiin ummaddeennu dalka soomaaliya abaaraha ka dhacay, iyo taageerada ay nala dultaagan yihiin walaalaheenna dalka imaaraadka carabta. aada iyo aad baa ugu mahadcelinaynaa. dowluhu sheegay waxaan arka wanimo inaan ka gudoonno raashin dhan 1,000 oo ay dowladda imaaraadku ay soo dirtay. waxaan rabnaa inaanu mahad ballaaran u celinno maaha shacabka iyo dowladda imaaraadka iyo qiyaadooda ra-iisul wasaare maxamed bin zayed ala nahyaan xafidahullah. waxaanu uga mahadcelinaa tii hore oo dowladdii hore ay u keeneen diyaaradaha ay ku keeneen iyo maraakiibtaba iyo tan ay keenayaan. tan inta kuma koobna dekedaha soomaaliya maxamed berbera, boosaaso iyo kismaayo inta waa la geynayaa. intan waxaale intii gobollada dhexe maxaha loogu talagalay la yaab male macna male waxaweyn adduunku waxaweye wuu wareegaa. waxaa jirtay beri innagu aynu wax siin jirnay maxaa ahaa iyagu wax siin jirnay. waxaan rajeynaya in ilaahay soo celiyo muxuu ahaa waqtiyada ay soomaaliya wax ahaan jirtay oo iyadu wax bixin jirtay ee aanay noqon soomaaliya in hadda jeeraale iyadu wax loo taago. dowladda imaaraadka oo uu hogaaminayo maxuu ahaa sheekh maxamed bin zayed waxaan aada iyo aada uga mahadcelinaa muxuu ahaa gargaarka ay noo soo direen, sidoo kale safiirka maxamed cusmaan waa u mahadcelinaynaa. waxaan rajaynaynaa inaanay noqon wixii ugu horreeyay ay noqoto muxuu ahaa bilowgii faatixat alkitaab inay noqoto oo wax badan ay ka dambeyn doono haddii alla yari. tani markii uu dib u soo noqday xiriirka labada dal ee imaaraadka iyo soomaaliya waxa uu imaaraadka xoojiyey deeqaha gargaar ee uu ugu yaboohayo dadka abaaraha ay ku halakeeyeen soomaaliya. zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho. shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha